أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذن كيف ملك سوى الدنيا دعا لذا ذكا جوكتان ومرك لي إيو برنامج شدي نياد كلا سعوتين أيرو تي في وبرنامج كيني عام بحي إيان ومغا درني دوركا أقون يهنكا وان إنتا بادن كوا رايسنو هل دوركا سوماليوت كواسي أو إنتا بادن ويا أرق أصوها حالة ها كجري جيسك أفريكا إيو الدنيا دبا لهنا غيبة أو درسيد إيو متيا سلد إنتا با barnaamijkeena maanta doorka aqoonyahanka waxay noogu marti ah professor xamud oo cali maansheeye oo degan wadanka mareykanka inta badan ka faalooda arrimaha geeska afrika siyaasadaha dhaqaalaha iyo sooyaalka intaba mudane xamud wad maqleysa soomaa mudane faisal si fiican ma ku maqla mudane xamud waan kaaga mahadcelinaynaa inaad naga jibto inaad nagala qayb qaadato barnaamijkan doorka aqoonyahanka oo ah maskaxda inaan laga kobciyo ama maskax kobci isku ah gaar ahaan daayarta soomaaliya iyo guud ahaanba inta u jeelan inay helaan midnimo iyo walaalnimo soomaaliyeed su-aasheeda koowaad waxa weeyaan isbeddelka geeska iyo ka bishay ama ka dhacay iyo howlaha hor yaallo qoomiyinimada soomaaliyeed maxay tahay ku soo dhawow marka ugu horreysa aad baan kusoo salaamayaa mudane faisal dhammaanna dadkay dhegeysanaya aad baan usoo wada salaamayaa waxaanan leeyahay ramadaan kariim ilaahayna cudurkan coronavirus ay naga badbaadiyo intii aad dhimateyna allah u naxariisto dadkoodiina samariyo iimaan marka haddii aan usoo noqdo arrintan geeska afrika iyo isbedelka ka socda isbedelkan geeska afrika ka socdaayey waa isbedel aad iyo aad taariikhi qofkii de taariikhda wuxuun ka garanayay waa isbedel taariikhiya waxaad dadka oo dhani og yihiin in qarnigii 19aad dhammaadkiisii ama markii uu sii gabagabska sii ahaa uu inagu soo habsaday isticmaarkii maxaa gumaystay reer yurub oo inoo soo tartaneen waddankii faransiiska talyaaniga iyo ingiriiskaba tacadiyaal aad iyo aad u weyna ay noo geysteen siiba ummadda soomaaliyeed ta kale waxaan la soconaa in maxaa boqorkii minelik dalka etoobiya xukumaayey markii horesha markii dambe isku wada baadiyey aw in si soomaalida si xun u baabiiyey dadka oroomadana u baabiiyey qoomadihii kale ee anaxiina maxaarkana a etoobiyana u baabiiyey waxaan la soconnaa inuu magaalada xaraf oo xaruntii islaamka geeska afrika oo dhan lahayd uu qabsaday 1978kii ummaddii geyiga ku dhaqnay ee agaarka ahayd waxaa qoran oo la yidhi waagaadii qoran oo kudasabaan ka aragnay in dhowr sano kadib dadkii eriyadaa ku dhannaa oo dhan qoqolkiiba konton la waayey oo waxaan lasoo dhex dejiyey markaa 52,000 oo ciidana oo minid lahaa nin mokonna loodhan jirona u magacowday marka ummadda taariikhdaas xun baa soo martay waxaana iska soo dambeeyey xaylosalaasi waxa usoo dambeeyey dergigii ummadda soomaaliyeed iyo ummadda oromanba waxa kusoo dhacday dhibaato xoog leh in dhibaatadaa kadibna waxa usoo dhacday detigreegii oo isna tacdiyaan u geystay marka qoomiidahan geeska afrika oo dhani ha ahaadaan ama tigrey ama oroom ama amxaar ama soomaali ama cabar ama sidaamo ama baaldi waxay ama gurguri waxay doona ha noqdaan waa dad ilaahay iswada baray oo geeska afrika ku wada nool tacdiyada hore ee dhacayna waa wax dhacay oo taariikhiya iyadoo laga shidaal qaadanayo maanta markaa waxa waajiba in ummadda soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan isbeddelka weyn ee ka yimiday geeska afrika siyaalaha uga faa'iideysanayaana waa siyaalo fara badan waxa weeye ummadda etoobiya maanta dadkan xukunka yimiday waa dadkii la cadaadinayay ee lagu tumanayay siday nakal inoogu soo tuntay marka kulle iyo kude tacaddi way fahamsan yihiin wuxuu yahay jaarna waynu nahay adduunka oo dhanna maanta wuxuu soo wada hangaltaagayaa geeska afrika labada waddan ee loo soo hangaltaagayina waa soomaali iyo etoobiya labadan waxa loogu soo hantalqaadaya etoobiya oo dhaqaaleed oo xaddaaf ku kordhaayo oo mogtahay yacni maanta la jaan qaaday adduunkii dhaqaale ahaan iyo dhan walba la jaan qaaday oo cid waliba isleedahay ka faa'iidayso iyo soomaali oo leh xeebi ugu dheera afrika 3,300 oo cid waliba isleedahay iyo batroolkii iyo gaaskii eriyada kasoo baxay oo cid waliba isleedahay ka faa'iidayso oo waddanadii adduunka oo dhani maanta saldhig waxay uga wada samaystay jabuuti waayo waxay arkayaan khayraad kalluunka kasoo socda iyo qadimada kasoo socda ee afrika marka innagii waxaa inala gudbo markii sidii beryihii hore inagu dhacday waxay nagu dhacday in dadka geeska afrika laga dhex faa'iidaysto dibatanto madaxa la isku wada geliyo dibatan hadhow laga dhex faa'iidaysto khasaarihiina uu ku dhaco dadkii geeska afrika ku noola maanta waxay nala gudboon inaan siyaasadaha fahmno oo geeska afrika dadka ku dhaqani ay noqdaan dad walaalaa iyagoo haddana kala wadana ah oo masalan jamhuuriyadda soomaaliyeed iyo dalka etoobiya iyo kenya iyo jabuuti iyo eritrea
يوضع نظر ويتكدها الصومالية حتى أي نقضان تكدها أي كفة يستان نوحا جوب دي كفة يستان إلى أي سنتر الأفريكا إن وحوي المركلان كهد يدونا وعرفتها مثلا سيلو حوكرة أو يمكن يقودها عرفتها وليفة يو إيربورك صو صومالية يتكفة صو صومالية وان كهد يدونا إن كلي وحين عرفتها كلا صو صعطة ليس وحوي حد مهينة إن أدون كل ما أنتوا سوا قل تاري أدو ترتمية ترتن هاي إنك يوم ده ماشي هور وهو رزق كجيرنا مركب بقى حدا يتوب يا إله هاي ترى يا خيرات كان مضو صونا للإله ده كلون إيه حيرة إيه ممكن معادنا يتوب يا معادنا إله ده دي لا إسكاش ده ولا وذا بايع مشترو لقينا تحذيره إن مرضى ما ده حل سو كان قريو واحد نقول كرنا وذا ماذا أدوك وهر وهر يجلس كافك كنا واحد نقول كرتا نعم ده أدوكم مش هاي تعلقه لكن واحد نقول كرنا بس صبر لماذا يكبر حد بتا هاي ستة يتعدي دي لو سوقي في سنة كبر حد نقول كرنا هدي له هلود وده لا عادلة ودي مغرادية تكون عن نقدام ضبط ولا قصنا يا على هذه هرنا يو ركي الوقت استعماركو أو سيرهم كسنة هنا وحاول وقف إلي سنة كرنا إن النقدام وحيال سوقي سوق جدا وسوقين فلا وإنه نقدنا بضبط الوقت هاي تاريخنا فهم سن تعدي دينا فهم سن وحنا والله قصنا وما صدت هاي مدن إن بروفيسور حمد أو علي ما شيء ضبطا أو سوماليات وحيا مسين أما سويالك نجايا ummada Soomaaliyeed inay tahay sayidka geeska Afrika ummada ugu ballaaran dhul ahaan iyo dad ahaan ugu naqaanisan marka geeska Afrika laga hadlayna iyaga yihiin dad badan marka waxay leeyihiin bulshada Soomaaliyeed caalamka oo dhan wuxuu u arkaa cadaw oo dadkii Soomaaliyeed ba waxa loo diidan yahay inay Soomaalinimo u fakaraan oo hal abuurkooga iyaga ay curiyeen ay ku fakaraan gacan toogleen badan ba ku socoto geeska Afrika mar walba loo tuinaya arintaas sidoo kale taadiga in arintaa waxa la farabadeen baa jira in marka uu horeeyay siyaasada lagu la dagaalamayo waxa kamida in marka uu horeeyay state qarankaga la baabiyo si aad ugu yeeqo way taasi waa markii horeba tii lagu sameeyay leeyno kala qaybiyay ahay in oo markii horeba waxa leeyno kala qaybiyay arimahaas ay ahayd in yaani aan noqon qaran way oo halka ka soo baxay diidana kale waxa weeye in qoomiyada aan lagu baabiyo oo lagu yiraahdo xitaa kalmadaha Soomaalidu isticmaasho badan ka shan Soomaaliyeed oo kale إن رهانتي تضرب يعني من بوجهين ليس استعماله هو ليس مركب إحنا ركاسي قرضن ويوحيلته هاي إن شن صومالي مجد فيها الصومالي زايد إن هل إن ممكن لباتن أورو مجد فيها هل أورو ماجرة إن لباتن محار مجرة هل محار باجرة مركب سدا قومي ذا كلمة مدة ويهين أي صومالي من أمد أطع ما أنت مك ممكن هي ما قبل ده ممكن إسلام تم ممكن إدنيا ما دير كي يتوب يكون ولا مجبوت يكون صدح وذن مكل إنه صدح سومالي مكل نحن حلو ما نسمع إن مركب وحيالها أدونكو أو كذا فايدة سنة أيوه يونيشان هم كوبا بين أيوه استيد هم كوبا بين أيوه دقالة هم كوبا بين أيوه حتى دين تلف تجيده وذن نفر بدن هو إنه كذا مود إنه صديق المود إنه يا فارق فر بدن هو أبو رايا وذن كذي يعني حجر كذي قاية يكو مركب دينه هم بوجم جيدا وحوجي ذا نجروكا إثاغير يان يمبدو ذا فما سنسيا دو وذن كمرفو قبصلو أول نقطة في دينه دوب في لنا إيه إذا قال هذا هو يرى الحياة. مركب واحد من إذا كان الدين كله هذا cultural imperialism يعني واحد من دقن كبار الجاسوس قال يا دين كبار الجاسوس قال يا سأديكي الدول أنه واحد من نتوقع واحد كسي كريا نفترك صنع كنت صوص على بلاني ليهم استراتيجي بلان بيت ليهم واحد يصير سعدين أيام واحد يصير أركيا خيرات يعني أولي واحد وطن هذا كتير. مركب واحد كسوه هو وطن هذا قال له ما هنتي كرو إيه سمانية. هذيك اللي يسوي حفلة مهمة، سب إن الروح حاس أو بين كل تحدرته أو ضمضة هذه استيك هذه إلاجته، نيشن هذه إلاجته، تقال هذه كبريسو، وح ملك الصور لقاسو قلايو، ملك الصور مالي ده، أما دينها النقطة، هي ملك الصور خلاف لقاسو قلايو، أتسكا أودو، ومدة الصور مالي وضد مسلمة، مركو مركو ورا روح قال ده إن كم فرقوا إن صور الله كلا قاضو، لا يدعوا كنا وحاس، هي كنا إسلام نوع عاس، هي كنا إسلام نوع عاس، وحاسو دم تكو كلا قاضي ياي وضد مدة الصور مالي ربطة إن يعني أي بابان لسان هركير ممكن نوها أن كاد أحقلو مدن البروفيسور حامد جيسي لما جاء جحيو أن كاد أحقلو أريقا أت أفكا يعني أت كدا واجسي أه دادك أريق سيداشان تصوماليات وحاجرو أريقا سي ليتا أو كولاران أو أه دادك أف صوماليقا كو حدلا ينوك صوماليو أي دكتو أريقا سي مركز لسكو جمعيو مينن سوو بحينين إن سومالي نمدا لفتي ذا أي غار إننا نوجر لدك على الميان ورطة قف كان لهم فاشنة سوماليات واسكاد دي وحوة سومالي دي باس دا مركز ورق
يعني حديث كان لو صور رسم ما لأنه هو صورني إنك مرك أو حيرك أنا تعرفين مرك قف كان صخري سوي هذا مرها أو وايد حديث كان يمر فوارقه وحيور اللي شيء جاي يمر فوارقه وأفكي سوى أوبرت ليس قف كلام مفهومها إن ذكر في الصومالي وفوه الله إياه ممكن وحيرك فوه الله إياه وقف ممكن يسقى أي كسكت هاي مثل الصومالي بابيو مرك ما قش قف لا مفهومها ذكر في الصومالي وفوه الله وقف كان دعاية مثل الصومالي إنه سكوب قومي دحين وقف الصومالي إنه سكوب دحين إنه سكوب تاريخ دحين وكان دعاية ضد شيني إيه كلي جوجا مثل أستراليا إيو وعفوا إن توي بارتن الصومالي قال ليس مركو ديو هو رأس الأهم سكوب دحين قف قاسي مركا وقف حيال ضد كلي دعاية أو حيال كلي أو لريهين أو حتى لك أو حد يعني داعتين منافقا لك تهاي ومدنا خلينا بعضين وياي وحن وجود بين قطب كيني لبعض برنامج كيني مانتا دور كأقوياها كمرتين نوياي بروفيسور حامد أو علي ماشي مدن ومحي ركومة ركومة أتكيا أما حجية من نمدا أمد الصومالية أوكي من نمدا أمد الصومالية وحوين أتي وعدالة واسنان ووناك waxaan ka soo qaadiyay ummada Soomaaliyeed kumiyaal sanay soo jirtay ummada Soomaaliyeed kumiyaal ka sanay soo jirtay marka qaar kudu xal laga yaabay inay abuur jireen dawladda Ameerika abuur jireen laakiin badan ka ummada Soomaaliyeed ila daartan Kenya bartaniyeed ila iyo dhil harriye daartani ila iyo hawaash u dhawi ama ka hawaash daartay oo jiraa ama ka hadaan iyo ka maraysa ummada inta ku dhaqan oo dhani gidigood ma ila hanjirin waxa dawlad xaqunta oo dhakor oo xaqunta ma ila hanjir haddana iyadoo sida ay tahay ayay Soomaali soo hayaa waxa ugu weyn ee Soomaali soo hayaana waxa ay hayaan dad iswada garad daga iswada ixtiraama qof waliba meeshiisa uu xor yahay oo uu go'aan dalihiisa gaarta iyo muxuu hadhaqaalihiisa iyo noloshiisa uu xor yahay dushana isku ugu hoo ummad Soomaaliyeed oo kolba heer jaran jar samaysatay siday uu samaysanaysay ama ha tiraahdo diriya daarood iyo hawiyad digri iyo markasta isku qaybinaysay ha tiraahdo dibadda Soomaali ha tiraahdo oo isku gurmata oo la ogolayn bay ahayd maaha ummad meel inta culadi ka daalato isku gurmada bay ahayd markii la dambiyay ahayd marka waxa ugu fooray waxa weey waa xurriyad dadku helaan haday dadku xurriyad waayaan qofkaasi hadhow waxa weeyaan la caburiyo qofkaasi qoomiyadnimadiisa wadaninimadiisa dad ahaantii waxa soo haydeen oo dhan hoos loo dhacaysa qof la caburiyo Soomaaligii lafdiisa gumaysay oo adoon ka dhigay oo baadiyay marka dambe Soomaalnimadii dilaysa oo baabinaysa marka waxa la soo goobayaa waxa weeye marka uu horso waxa uu horso waa cadaalad waa sinaan waxa weeyaan waa dhaqaaliyo la horumariyo waa wax loo wanaag laga shaqeeyo ummadii Soomaaliyeed loo ogolaado qof waliba inuu qof bidii aadan yahay oo nolol baahiyo waa in loo ogaado gobol waliba inuu gobol jiray yahay oo dad ku nool yihiin oo dadkaasi ay u baahan yihiin xurriyad iyo nolol iyo inay rimooda maamushaan qofka Soomaalida waxa ka dhaadacsan in haduu awna qabiilka gaarkiisa awna baahdiinin inuuna isaga moogtahay sharaftiisii meel ay hoos uga dhacday waa yacni waxyaal reer baadinimo Soomaalidu waxa weeyaan qofka jaarkaaga ah in dadka hareerihaaga degan gobolyada agtaada degan qof walbo Soomaali markuu horumaro iyadna horumar gaaraysa qof walbo Soomaali markuu sharaf galo ama uu wax barto ayaad gaaraysa oo mugdi ka baxaysa oo nolol gaaraysa maalintaas aad nolol ku horeynaysa caafimaad leh oo tacliin leh oo horumar leh laysa ilaa inta Soomaali oo mid waliba ka kala inuu luqadda u taagan oo rabo mid waliba uu rabo inuu ku faano qabiil kalaan xukuma ama qabiil kalaan baabiyey weliga Soomaali meel gaari mayso waxaa jira mudane isla su'aasha xukuumadda markaynu ka hadlayno waxyaabo badan oo daawadayaasha ay soo qorayaan ayaa jira oo ay leeyihiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan Yasiin Cusmaan wuxuu leeyahay dhalashada iyo caqiidada ayaa xukuumadda qayb ka ah qof kale waxa uu leeyahay waxa qayb ka ah dadka Soomaaliyeed oo aad dad dhiig wadaaga oo daris wadaaga oo wadaaga wax badan wadaaga arrimaha marka laga yimaado bulshada Soomaaliyeed marka dunida loo eego waa dad sooc ah oo dunida inteeda kale ka duwan dhulka ay yaalaan iyo sida ay u fakaraan iyo qaabka ay yihiin iyo habdhaqankooda iyo muuqaalkooda adigu marka aad maadaama aad waayo arag u tahay duni badan baad martay qaabka dadka Soomaaliyeed caalamku u arko sida annagu soo aragna ma aha sida caalamku u arko dhinaca positive-ka waa noocee horta waxa weeyaan mudan soo qoray muxuu ahaa caqiidada soo qoray iyo dhalashada soo qoray gudigood waa run haddii marka ugu horreysa haddii marka ugu horreysa hadlaynaba intaan wada hadlayno waxa isu keen xidhaay waxa weeyaan afkan wadaagnaa dubbaan wadaagnaa diin baan wadaagnaa
وحكستوه بلي آدم إن سنكر ودم بوداجنا هذا كوا ركن كيكو بعد ويدو وجبت ووحدة موقع وارونا وان لما تعطان ولغتي كريم إن مركز تاسيرة ده وإن موقع تاسيرة واحد إن وحيالها نكلي إن مركز ده عم بطر عليه أم نوها حرية ما وحن نكلي ووحي موقع المدني جاها إن موقع هذا نم موقع هدي هي كي سكستو هو موقع دمات السودين تي وطبي سكستو دبتي هي سكستو هو موقع سو أبتي هي هذا هدي لغو إن تال بربريو وحي كدي عن توه كلي جيت اللي ده الله صار إيه أكره تاس كدي عن هدي ومركز تاسو والتيم خوري مركز خوري كهاد ليني لذت كان لين نوها تبقى في الصومالي وكوها دلو أو كلي قفكاسي يعني وحوي قفرة لحد الضبط من الصومالي وسيدو مكا عدين دي بولد تغالمية وحولد تغالمية مثلوها دين تيادي بولد تغالمية ضب كاقي بولد تغالمية وحسكوها شيئا سكوها هيدا وحسكوكي تولايي أيو قفكاسي كنت عدينية قفكا كسوقا مثلوها ديكتاتر أما قفكا جبهات فايسة ومركا لعلا ديناي أما قراجبو ديناي أما بابيناي أما در مجي سيناي أما الصومالية قفكاسي وقف صومالي لماذا غلط دير راي ويوحوي قفكاسي يوحولي تتكني حقا جوضان ويوحولي يوقفكاسي تتكني قلتو دخوص ودعضو ويوحولي وحاسي مركا دمانا حي جدا أدوستي تصومالي لماذا مركا تيو ركسو نقون إسان كالي إسلا قضب كان ولي كما بحن واحد شراء رنتي إلا بقول قضب أو مانتا لسو ترين كاريو أو صومالي دو اسكو ستكا أو اسكو صوها أو اسكو أدكيا أو ولا نمدو دا إلاشا هادنا واحد شراء oo maanta maanta yani toos u jiro ilaa imika maanta taagan Soomaalidii inay isfahmi laadahay oo dhan timahooga wada xidhmi laayihiin oo is aamini laayihiin oo waxyaabo fara badan oo qaranimadoodii yagleyli lahaa ama adkayn lahaa ay ka soo wada horjeedaan arrimahaasi iyadoo dhinacna la leeyahay dadku waa isku wada mid haddana waxaa hortaagan inay jiibta iyo jaanta isla helaan waa maxaba is leedahay mudane muddada inay ka soo maaldo ay isleeyay duu muddo kooban oo inay ka markaa Soomaalinta soo jirtay loo eego yeen tani waa muddo kooban oo aad kooban oo ilaa iyo 10 sano 14 sano 15 sano aan ka badnayn ee laysa dadka Soomaalida kumiyasna soo jireen waxa waligoodna dareen halka dhulka ku xidhin waxaan Soomaalnimada dareemayaa aanu waatan hada soo qaado in magaalada dakhil la yiraahdo ilaa iyo Kismaayo oo dhaxaysa waan arkay waan intaan u dhaxaysa waan arkay Nairobiina waan arkay Soomaalida ku nool yihiin in marka Soomaali markaan yara in misalan maraayo dariiqa ka tiga ilaa iyo dariiqa xamadaga in inta dulee maraayiba markaan yara yani marna dulku waxa arkay intan weynaadi marna intan yara markaan yara dariiqa dheer ban mar jiray tun ka tago tuulada aan ku dhashay boona hayd ilaa iyo ku dhashay tan jiray in marka waxaan u raqay maanta de Soomaalnimada igu haya aniga Soomaali iga dhigaayo mar walba markaan arko Soomaali wax samaysanaysa muuxun samaynaysa waxaan xusuustaa Soomaalidu sidee ahaan jireen baan xusuustaa waxaan xusuustaa Soomaali hadii aad meel kasta marto inay yihiin dad walaalkaaya ama walaashaaya dad ay yihiin haddaad u baahato ku caawinaya dad hadii moqtay maanta meel cidla u gaari kaga jabo waqtigaasan ka sheekeynaya qoraman ka sheekeynaya u gaari kaga jabo oo kuu soo gurminaya caanay ku siinaya waxbay kuu karinayaan saliyaal bay ni goglaya waxay nima weydiinayaan marka waxay ummad isjecel markaa dibadda u soo baxayna taano yar baan soo baxay qofka Soomaali iyo magaca Soomaaliga passport ku ah yani passport ku ah qof Soomaali oo magaalo aan ku dhawayn jira si jira ayaan markii qaadatay u tagi jirnay Soomaal niman u tagi jirnay markaa aan marno kuma xukumaayo Soomaalida muddo yar ee gaaban muddo gaaban oo muddo taariikhiya Soomaalida namo dariiqa kale xatay oo muddo dariiqa oo ay qaaday duruf dhacay awgeed in takalno ogowo inqilaabadi dacay amadii fitrada iimanay ya afkoor dhan way ka wada dhacay sirwel kana kun inna kun no garma ee inuu hajabadan abuurmay waxan dhacayna mid inna kun no garma oo wadana badan bay ka dhacay marka marxaladan imi ka jirta Soomaalnimada ku xukumi maayo hooran maayo waqti aan xumaaday oo Soomaalnimadii baan dabiraya marka dadka Soomaalinta taas u sheegay waxa ay Soomaalidu dad wanaagsan leh hanjireen wayna noqon karaan mar labaad dad wanaagsan dad badan oo kale runahantii aad baad ugu mahadsan tahay mudane dad badan oo kale waxay qabaan oo Soomaaliyeed in la abuuray boqolkii sano u dambeeyay dad Somalization la sameeyay ama dad Soomaaliyeed oo la toleeyay oo laakiin aan Soomaali ahayn inay carqaladaha ugu badan iyo baahdilka ugu badan iyo tafaraaqa ugu badan gudaha iyo dhulka Soomaalida ay ka wadaan ayay dad badan aaminsan yihiin taa ma la qabtaa adigu
تاوس يعني عدنتي ما هيو ودي واحد قاعد ما قرن ايو عدنتي ما هيو ليس دي كلها دونك ودرنا دي البحيه ودونك سوق لي وحل في كولم بيست مالان ضد لو دخل شده وي دي جتا ولا صوت او بري وهدو خلاف هو غور ما يدكاسي ما هين يهم قرون لنا غوريسا وحن نكون كران لبا قف صدق قف شن قف او موقت ليس يك توبران ee wax kastana garanayo ujeeddo kale oo socda kaan midahayn afkina yaqaana umadiina iska dhigaaya iyo noqon kara waa adigu ku dhaxjiro aan ogeyn bay noqon kara waa hore lagu abuuray noqon kara way dhici kartaa inay ku dhaxjiraan ma garan karo laysa taa waxa de lagu xakameyn kara oo wax weeyaan wadan walba oo adduunkii dad jaasuusina ama basaasina ama dad lagu dhaxabuuray oo iyaki maran xawaabinaya ama dad kale u dhiixinaya way dhici kartaa laysa wax kaga bixin kartaa ugu isku duubnidaada iyo wada jirkaaga iyo in dadkii wacyigooda kor loo qaado dadkan waxyaalaha soomaalida aadka adduunka kale ay ku kaga duwan yihiin waxa weeye waxa la yiraahdo critical thinking dhulkan iskuullada iyo meel walba dadka waxa la baraa wax laga critical thinking qofkani marka wax loo sheego qofkan waxa inuu bal at least iska shaambeyn karo qofkan inuu baleeyin karo waxa ka dambeeya qofkan inuu eego waxani yacni siyaalad badan uu weeyin karo oona wixii iska aqbalin laysa dadka soomaalidu maadaama ay tacliintu aad inoogu yarayd ama inugu yar ayba weli dadkii waxa laga yaabaa in qabeel lagu kiciy laysa qofkan qabiil lagu kicinayo waxa laga yaabaa inuu wax kale yahayba dana kalan au watana ummada kalena la soo heshiiyey ummadana auna khayrba u ahayn dadkana au raba inuu jar karin marka waxaa muhiima in ummaddii soomaaliyeed wacyigeeda kor loo qaado oo mar walba la wada hadlo ummadiina la wacyo loona sheega deeb moogtahay waxyaalo fara badan iyo waxay isku ahaan jireen iyo waxay noqon karaan waa hagaag qodobka waxaan kusoo xalayaan kusoo gabagabeyna mudana waxa igu maqaala ah dabayaaqadii toddobaatameyadii waddanka kuuba ama kiba inaad waxbarasho u joogtay oo aad halkaa ka samayseen mudaaharaadyo joogto ah mudaaharaadyadaasi aad kuuba ka samayseen xilliga ayada ah maxay ku fognaayeen maxaadse ka cabanayseen waagaan joognay muxuu ahaa kuuba jaamacaddan ku jirnay marka waxaan ku jirnay sanad saddexaad ee jaamacadda ayaan markaa ku jirnay waxa dhacay dagaalkii markaa 77-kii baa dhacay muddo markaan joognay bishii November 1977-kii soomaaliya kuuba waxay kala goosteen cilaaqaadkii kala goosteen kadib annagoo halkii joogna ayaa waxay bilaabeen kuubaanka inay ciidan usoo daldalaan muxuu ahaa geeska africa ciidadaasoo tababaran oo mowtay lahaa muxuu ahaa kuwa tandiyada wada kuwa diyaaradaha wada kuwa madaafiixda goobta ah yacni dad aada u tababaran oo ruushkii meel walba lagu soo tababaray marka maadaama anagu markaan soomaali ka nimidnay qaarkayana marka ay oren ogaayeen oo ogeyn wixii soomaali ku dhici jiray marka diyaaradaha etoobiyaanku na soo weeraraan oo jiraan sida xusta dagaalkii afriil lixankii oo kale anagoo yaryar diyaaradaha etoobiyaanku markay yimaadeen cabdulqaadir bay laayeen dadkii baan aragna sida u galeen bon waxa jira waagaa bon ma ay duqay lays guljeed dila kullu waaga intaa way garaaceen waxyaalihii markaa maskaxda xasuu dhammaan maskaxdeeda ku jiray markaa sagaal arday oon anugu ka mid ahaa ayaa markaa wixii moogtaydee aan nidi inay qaladka u aragnay 20,000 dirayaan kuubaanku markaa dee wixii ay noo sheegi jireen ee hore socod baan nahay waxaan hayo kiiban dib ugu isticmaallo waxaan ku nidi dowro socod nimatiin waxaa tii rajiciin oo madax xorriyadooda u dagaalamaya ayaad la dagaalamaysaan oo baabiinaysaan dhulkana waxba kama ogidina ciidanna waad geynaysaan calaa kulli xaal adugu 9-kii arday safaaradda waxa la nooga yeedhay wasaaradda khaarijiga ee dalka kuuba ayaa nooga yeedhay waxay nagu yidhaahdeen bal qora oo typewriter bayna hor dhigeen waxaan ka cabanaysaa horta nin baa noo qududeeyo wuxuu yidhi oo nin madax ahaa wuxuu yidhi arday baa tiihiin 9-kiinna arday waa 8 ragaa iyo hal gabadhaan ahay wuxuu yidhi waan waddankii wuxuu yidhi arday baa tiihiin jaamicaddiina dhammaysa shahaadiyiina qaata marka waddankiini ku noqota nacaaya oo waxaad leedihiin hadhow waxaa dhaha laysay dadaalkii joogtaan afkiina haysta dabeetana mowta tacliintiina la iska dhamaysa shahaadiina la qaata hadda wadankiisa markaasatiina waxaan ku nihin maya ee kaliya dadkayga leelaysay calaa kulli xaal meel khaarijigooda inay geeyeen typewriter bayna hor dhigeen waxaynaan qora anaaba qoray baa kunahaantii maalinta afka spanishaan ku qoray wixii iyaku ay dadka kale ku isticmaali jireen oo dhamaan qornay markaa markaan dhimaynabay na yidhaahdeen ni walooba saxeex waan saxeexnay way naga tegeen laba maalmood kadib ayaa noo yimaadeen marka anigii iyo nin allahu naxariistay maxamed daahir diiriye la odhanayay oo reer sheekh ahaa ayaa meel wada joognay dalka ingiriis ku dhintay allahu naxariisto markaa isna uu ku jiray markaas 9-ka arday gaadhaa noo yidda labadayadii gaadhigii labadayadii baa kornay waxaynan soo kora alaartiinana soo qaata gabadh iyadna meel joogtiba iyadna u tageen arday kaleoho markaa idna magaalada derifkeeda joogtiba iyakan marka meel ay noo wadaan ma garanayno
نوودن وحنا جايين إيربورتي هوسيف مارتي إيربورت اللي راحنا فيه على مقعد هافانا بحيث أن تجدد النوا كان صعب مركان هل بيسو الله على إنما يسوسيني إن مقعد هذا مسكان صوم مرني أورنهانتي لبي اللي باتت جنوري ومرنتي يقدرنا نقول شيء ده يقول يعني أورنهانتي أنوي وحيا هاي إن في أرضي وفرستجرون كمسكو برتين كيسة إن مداركي أنجليني هيا لنديو كيو لين دير قلا نين روشة هالك هاي جوجا نيك الروش كي هو أفكار روش كم تقول الله ما فهمني إنه أنا كيلو كيو بقول جرنا برس كنا وحوى مشوا قبو ودحن تبع جوتك وهو صيصة شار شار بان كرنا وح كلمة حلين يعني وح ديما نصابح لا إيو أفترت من بدل مش صدر من بدل ثمني يعني وح ديما نصابح كلين مرك على كل حال شيء كبر نوع عاصي هاي دوك إذا ما يلام غلشة شيء كان نوع عاصي وهجاك قبل برنامج كنا أيام خش سقينا مانتا إنه كجاه لنا أما كبر السنة ناي دورك أقويها كو مرتين نويا بروفيسور حامد أو علي منشية إن مثلا إن واحد ترى إمك ديل ترن كعدالة مركز لقاه اللي يو أما سنانتا يو حوالا قبصة شدة أما دا الصومالية واحد ترى كعدون إمك كعرتي قبل هذا وقوي أو ليه هذا مركز لقيا من نمو سيداد وارك تا مركز لقيا من نمو يو أما دا الصومالية إن أي ديب سبسو بهليوان أو أي ديل ترن كوجي أي مركز لجان قويان aan mudane faysal hortaan ku leeyo qofka soo deemidnimo ka hadlaya waan hambalyeenaya qofalo de wanaag ku hadlaya qofkaasi umada Soomaaliyeed ee kulli midnimo u baahan tahay umada Soomaaliyeed cadaalad u baahan in mar walba laysanu ya wax weeyaan mar walba aniga midnimadi tahay oo de markala ima aha in marka hadii looga jeedo midnimada hadii looga jeedo midnimaduna oo ahayn markale aan looga jeedin deemdu aha in laba dalba wada hadlaya aan looga jeedin oo ixtiraaf lagu gaarsan oo yani munaafaqad kale hoosay ويتعلق لي من نما أمد الصومالي اللي قادوا واللوبة هي هاي وقبل والله الصومالي نعدي على كده. إن ما مثلاً هاي مركا إن أي قبل والبا أو إسكي إنتو هاوس أسرع صار دسو هاوس كدس كرو كرو حاجة سر الله صعدا أو من نما دي يو ولا نما دي يو ندم كي مل سقو كانوا مية ده مثلاً هذا مركا. أنا تانا مثلاً وحويه إن رنتي يعني مرة دتاك ما قبنا وحويه qofka horta soomaaligii in gobol buu ka soo jeedaa qof ka soo soomaali haddana isagoo midnimadii rumaysan gobol buu ka soo jeedaa anigu shakhsiyan gobol awda la yiraahdo ka soo jeedaa gobolka awda la yiraahdo in ka soo jeedo ilaa iyo lixdankii hore marka ma dhig magaalada Seyla oo ahayd magaalada nuqul lahayd maanta magaalada 2 milyan ama 3 milyan oo dhan ku noolaadaan aan lahayn oo maanta halka ay hortaalo muxuu ahaa hortayda ay taalo wixii laga dhoofin jiray Seyla 1800 iyo deetankii ilaa 1900 iyo ilaa iyo adoo sabdonkii wixii laga dhoofin jiray oo tacajibaysa waxa laga dhoofin jiray maanta magaalada baabnaasan ay tahay oo Soomaali bisi weyday waxa loo dhisi waayay waxa weey meeshan gobol ma lixankii waxa la yidhi gobolkii ma jiro Hargeysa la hoos keen marka waxa weey in wqooyi dadka wqooyi kalmadan waliba Somaliland markan korayay anuu yaraa kalmadan Somaliland French Somaliland ba markaa jirtay oo Soomaaliland aan hore iyo waa la laabay iyo Soomaaliga qofku xad waa sii laabay oo French Soomaaliland ba markaa uu baa jirtay wax Soomaaliland ahay marka dadka Soomaaliland waxa uu qoyay gaar u leeyahay ma dadka waqooyigu inay wax wada qabsadaan waan ogolahay dadka Soomaaliyeed inay wax wada qabsadaan waan ogolahay gobollada waqooyidna iyadoo mid waliba xor yahay inay isaa wada wada qabsadaan Soomaalina oo la wada hadlaan waan ogolahay laakiin Soomaaliland marka la yiraahdo waa arrin gooni oo dee ixtiraaf taas ixtiraaf iyo waxa ka dambeeya waa sheeko kale taasi laysa hadii Soomaali daa lagaya awdal in ma wqooyi galbeed in ma tugdeer sanaad sool in sida uu wad gobollada barigeed oo ilaa iyo kismaayeed gobollada Soomaali meel walba dad baa ku nool hadii gobol walba la horumaray hadii gobol walba dekeda loo dhiso hadii gobol walba airport loo sameeyo hadii gobol walba dadkeeda maamula la yiraahdo ummada Soomaaliyeed qabyaaladu way ka yaraanaysaa qof waliba meeshuu doono hadhow deg qof waliba meesha uu nolol ka heli karo ayuu deg laakiin haddii Soomaali ay tiraahdo in gobolkani gobol ma noqon karo kani wax ma noqon karo kan kalena wax ma noqon karo hadhow waa la isla wada deg marka waxaan leeyahay Soomaali in midnimadeedu ama mar kaliya midnimo in gruubkan markaa la baxay anuu kastoo nahay mar walba midnimo anuu mar walba midnimo tagay marka laysa gruubkan mar kale iyo midnimo haddii falsafadu tahay Soomaali wada xora qofku xor yahay gobollada xor yihiin dadku tuulooyinkooda iyo magaalooyinkooda iyo noloshooda iyo horumarkooda ay maamulanayaan waxna la wada qabsanayo Soomaali wax wada qabsanayso wuqooyi wax wada qabsanayo gobol kasta dhexdiisu wax wada qabsanayo arrin fiican bay noqonaysaa
ما يسلّد هاي مدن إن حامد قبل برنامج كينا كتشرنا سؤال شو قدام بيسو إن قبل هذا بقولي إما كان ندم باكتشرو ندم كاسينا وحويان وحلوت ريا ضد جوني إنك عن تكو حيان أو بلشود أنت هذا بدن إكسر تاجينهن وده لا أقوم يمسن إلّا مري كاريو بلشود أيده نسدلين أو نب سوكا دحمرين أو سيد هذا ولا لا وآه إنه وحوض قبسن كريا وده لا أقوم يمسن إلّا مري كاريو وما حبت سلّد وده هو أنا سنو حوي. هرت دلك الصومالية جادو قدر الصومالية دو أقول سي أو صومالي كلا قدر لونا أقول سر. كلا قدر. جروب بدن يمدي ما أنت هركيسة هاي ساينا هو جروب حوي ما جروب يعني دلك واس كا أبك بار كيوي نضرب هالشيء يروح نواس كا هذا دلك حوي بالو أصلي إن قبلنا نقولي بمنها أوضل يوس إن صالي جدي ودوا قبلنا لو ودعوا يقولين أيوم ومكته جدي ود. dadka marka dhulka joog laakiin waa dad wada walaalaha oo Soomaaliya oo dire in moqti cadaawadeena dhexdooda gruubadan marka meesha haysta ee moqti muxuu ahaa in nafuuga ku joogay had ilaa inta ay joogaa ilaa inta ay dadku aaminsan yihiin dadkani ama dad aaminsan yihiin in moqti ayaa in meesha ma muri karaan nabad jiri may waxa weey sida qura ee dadku waayay dadku kaca ee waxaan arkay in dhulkii ay ka hareen 30 sano oo beena siyaad baahna waxa 30 sano oo beena in soo ha isticmaalkeena uu ahaa 17 sano oo been ah umada Soomaali waxa ku jirta 120 sano oo been iyo quraafaad oo adduunkii ay taxareen markaan waxaan leeyahay waxyaalahan in soo hargeysa gruubka joogay Muuse Beexi iyo waa gruub riyoonay oo ku riyoonay waxyaalo quraafaad oo umada Soomaali nabaabin doona Soomaalina inuu noqdo Afrika wadana baaba waxaan waxaan leeyahay dadka uu qooyo ku dhaqan waxyaalahan ay wax dadka marka hore wax lagu beerna xusanaya qabiil iyo waxaan qofkii marka dambe la isoo qabto reality wogaaniya way wuxuu ogaanayaa qofkan qabiilka ku soo kiciye wuxuu u socday qofkan qabiilka ku socday in muqtay waxan ku soo kiciye dadka oo qofkan ha ogaado 30 sano kadib xaqoo ay digay 30 sano kadib waxa uu gudhay waxa weey waxa goofka ayuu qaato in haamaha ayuu iibsado xoolaha ayuu dhaco lacag been intuu ku sameeyo maalka ayuu oo dhan uu qaato marka dadku inay fikiraan way aqli yeeshaan oo ay arkaan waxaan ka quraafaad laysi نقول خفي على الجلي كرا، هذا واحد كبد الآن. أذ بعض ما سطع مدن حامد وما هقلب كقدم بي أدو درسوا بلشود الصومالي إكالة صعتو أيرو تي في. بلشود الصومالي أنا واحد حامد دري أنا واحد أنا هاد كل كلي حرية دكدي بواحد برتاي. يمرد أن نقول في واقع واحد هاي واحد تذكر جرني صومالي أو مريخ لمدة صومالي هو إيران لمدة صومالي هو فرنسا لمدة صومالي هو جابان لمدة. كمان نتذكر إن صومالي هو هيك هو هوستاج وكجوكتا oo isla hareeraysoo xaqiinaysa iyo anuu waxaan aaminsanahay mar walba Soomaalidu inay iyaga dhexdooda u tartamayaan adduunka kala tartamaan Soomaali waa inay Japan la tartanto waa inay la tartanto waddan kale adduunka ugu waaweyn laakiin waa inay iyaga isku soo noqon halka wax weyn roos adduunka dadka bini'aadamka waxa loo arkaa khayraad dadka bini'aadamka waxba la baraa waxa loo arkaa human capital waa qofkani waxa weeyaan kama duwana muxuu ahaa in dekad la dhisay iyo airport la dhisay bini'aadamkana waxa ugu weynaa horo qaaday wax weyn aaminka dhexdooda iyo wadannimada iyo midnimada isku aaminsan yihiin haddii maanta aan aaminsanahay in hargeysa wax kasta aan u qoray oo muqdisho wax kasta uu qoray oo berbera iyo magaalo kasta oo soo dhan geedo meeshay doonayaan noqoto in garowey boosaasu aan u ogolahay inay horumar aan jecelahay inay noqoto adduunka meesha ugu wanaagsan qof soo Soomaalina sida u fikro oo ogaado tuuladii aan ku dhashay u fikro qofka kismaayi jiro ee boonahay ama dadilaahay ama ahayd Cabdulqaadir meesha doonta soo qaada mar lagu haya masayid ama bulhaar meesha doonta dir ama baran ama boosaaso ama garowe meesha doonta dir ama ha galmudug saa umar oo balg weyn umar ummada soomaalida qof walba haddii dadka meesha ku dhaqan loo ogolaado xurriyadeeda waxa la arki doonaa soomaaliya oo jabaan lamida waxa la arki doonaa marka soomaaliya ha ka waantoodo khilaafka dhexdooda iyo xurgufahan maala yacni moqti gidigoodba hoos wada dhacaysa anan laga fikiro khayraadka intaa la baahaysana buddha intaa la baahaysana boqolaal dekad baan ka samaysan karnaa boqolaal airport baan samaysan karnaa khayraadka dhulkeenna ka jira noqon kara u noqon kara sal warshado dalkeenna meel walba laga hirgeliyo ummadaha adduunka kale inoo soo shaqateyn kara soomaali hankeedu ka tago jilibkan halkan baabi iyo ka kala baabi marka waxaan leeyahay soomaali ilaahay isku keeno Soomaali hambi dowlad Soomaali haro socda. Aad iyo aad baad maasa tahay mudane Xamud oo Cali Maasheeye oo jooga dalka Mareykanka waxa uuna qayb ka ahaa barnaamijkeena taxanaha oo ugu cadarnay doorka aqoonyahanka. Dhamaan umada Soomaaliyeed ee na daawaneysa mar kale waxaan leenahay Ramadaan Kariim.
وحنو نذكرتك إن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.